محاكا قبا حي سور كمدح وين بيحي يمشرح إرفوه وبرخ بلشد آدو قبصدي تاسو مانتا اي كسوغنايين هرونتا كوميشن كاها دورشوين كاقرن كالصومالي لان يقو قادن يي شهادة مشرح نمو اي دورشادة هفوضي نقصو هايسا اي صدحي طبان كالنوفمبر سور كان المدح وين بيحي يمشرح إرفو وسوي مقبصدي برخ بلشد ايا نقضي سور سامين له مادامو سوماري لان اي كجرتو كلا چيدشو لنكا دورشادة waxa sawirkani muujinaya wada jirka Soomaaliland marka laga yimaado siyaasadda iyo sidoo kale goolaaftanka sanadadii ugu dambeeyay baraha bulshada la isku weydarsanayay haday tahay mucaarid iyo sidoo kale muhaafid ba balse ugu dambeyntii guusha ugu weyn ayaa ah in musharax Irro iyo sidoo kale madaxweyne Biixi iyagoo faraxsan ay soo wada galaan sawirkani baraha bulshada aad u qabsaday si kastaba ha ahaatee doorashada ayay ka hadheen muddo 2 bilood ah taasi oo dhici doonta 13ka November hadda waxa la galay sansaankii doorasho waxana muuqataa yada diilada iyo farxadda ka muuqataa mucaarid iyo muhaafid sawirkani baraha bulshada aadka u qabsaday ayaa aad loogu qaada dhigayay gaar ahaan aaladaha kala duwan ee social media Rabila Ahmed Iliya CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optic kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121